ciidamada amaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay gawaari kala duwan oo loo waday gudaha dalka Soomaaliya iyo dalal kale Afrika dhaca. Kenya ayaa sheegtay in gaadiidkaasi si sharci darro ah lagu gudbin rabay wadamada Soomaaliya, Burundi, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda, Malawi iyo Tanzania. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay la wareegtay baabuurtaasi oo ay ku jiraan kuwa casri ah. Sidoo kale qoraalka soo baxay booliiska ayaa la sheegaya in la xiray 37 qof oo ku lug lahaa gaadiidkaasi, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanku. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa horey ula wareegtay gawaadhi ay saarnaayeen badeecooyin kala duwan oo lagu waday gudaha dalka Soomaaliya, kadibna ay burburisay. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo ay jiraan madmada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo weli isku hayaan arrimo la xidhiidha kiiskii badda ee ICC. Xamdi Mursal Cabdullaahi, Star TV.